Thank you so much, everyone. Thank you. Assalamu alaikum. Soo dhawaada saaxiibyal. Waxaad ku soo dhawaataan muqaal kale aad u xiiso badan kuna saabsan muqaalkan maanta cunkiisu waxa uu yahay lecture about cat ama jat. Cat ayay iska dhahan dadka caadiga ah, laakiin jat ayay u naqaanaa Soomaalihan. Haddaba maanta muqaal aad u xiiso badan ayaa miiska inoo saaran oo ku saabsan jatka oo badi laga isticmaalo waddankeena. Haddaba ku soo dhawaada muqaalkeenu maanta aad u xiiso badan, insha Allah muqaalka markii aan qaadano qaybta dambena waxaan ku soo qaadan doonaa hal oraah oo aad u xiiso badan. Soo dhawaada saaxiibyaal. Wahagaag, waxaan ku bilaabaynaa marka sadarka inta calaamad saaran tahay waa calaamadaas ayaan ku soo kordhiyey maadaama la iga soo codsaday in casharada meesha la maray aan calaamad u sameeyo. Haddaba sadarkeena ugu horreeya ayaan gudagalaynaa, wuxuu u leeyahay sida tan. Sadarka koowaad haddii aan carabi ahaan kugu sheego waa acuudu billaahi min ashaydaani arrajiim, intaasoo ingliish laga dhiga waaye. Marka I seek refuge into Allah from the mischief of cursed Satan, wa acuudu billaahi min ashaydaani arrajiim. Haddii aan mid u fasirno marka I seek refuge, waxaan magangelyo weydiisanayaa. Ereyga refuge waa qaxootinimo ayaa la yidhaahdaa sida caadiga ah, laakiin qaxootiga lagu sheegayo isaga laftiskiisu waa magangelyo doon. Marka magangelyo iyo qaxootinimo waa isku meeshi. Marka waxaan magangelyo weydiisanayaa into Allah, Allah ayaan weydiisanayaa. From, waxaan ka magangelayaa the mischief of cursed Satan, shaydaankii la lacnaday ee dhaqanka xumaa. Mischief waa bad behavior, dabeecadihiisa xun. Cursedna waa la lacnaday ama la habaaray. Satan waa shaydaankii. Marka wa acuudu billaahi min ashaydaani arrajiim ayuu qofku hadalkiisa ku bilaabayaa, qofka ka hadli doona ciwaankan ku saabsan jaadka. Wuxuu leeyahay marka as you know, sida aad ogtihiin, cat jaadka is consumed, waxaa looga quutaa extremely, si aad u daran, in Somalia, waddanka Soomaaliya. So sidaa darteed I want, waxaan doonayaa to express, inaan caddeeyo my sentiments aragtidayda towards ku aadan it jaadka. So sidaa darteed pay attention, dareenkiina isii oo u fiijignaada oo waxyaaba kale ha ku mashquulina, oo dareenkayga ama diiraddu ha idiin saarnaato to my speech, hadalkayga. Some of the narcotics, narcotics ayaa lagu dabaaqayaa ergan narcotics. Arta NAR, artaas waa silent, laguma dhamaaqayo. Narcotics ma la dhahayo, narcotics ayaa leedahay, narcotics. Qaar ka mid ah muqadaraadka ayaa marka halkan lagu sheegi doonaa. Narcotics waa muqadaraadka. Marka some of the narcotics, qaar ka mid ah muqadaraadka ayaa waxay yihiin opium, xashiishka, opium, xashiishka, alcohol, khamriga, and drugs, iyo daroogada. But laakiin research and baritan made lagu sameeyey on cat chatka ayaa proofed, wuxuu caddeeyey that in it's one of the narcotics, inuu yahay mid ka mid ah mukhaadaraadka. And Somali people, dadka Soomaaliyeedna consume ay quutaan in 80% 80%. Daraasad la sameeyey ayaa waxaa lagu soo ogaaday in chatku uu yahay mid ka mid ah mukhaadaraadka. Badanaa 80%-na Soomaalina waa laga quutaa jaadka. On their average, celceliskooda marka loo eego. Particularly, qaasatan waxaa aad u cuna teenagers. Teenagers waxaa la yidhaahdaa dadka u dhexeeya 10 sano ilaa 20 sano. Waa da'da 10-yada ayaa loo yaqaanaa teenagers. Ayaa eat, waxa ay cunaan cat, jaadka. Haddaba khatarihiisa ayaan gudagelinaa marka. It has also many problems. Wuxuu sidoo kale leeyahay dhibaatooyin fara badan. It causes, wuxuu ku sababaa sudden separation, kala tag degdeg ah. Erga sudden waa lama filaan ah, separation waa kala tag ama kala sooc mid, ayuu wuxuu ku sababaa between, wuxuu ka dhex sababaa two spouses, laba qof oo isqaba ama nin iyo xaaskiis ayaa waxaa la yidhahdaa spouses. Wuxuu kaloo sababaa misunderstanding, isfahamwa between, wuxuu ka dhex sababaa beloved couples, lamaane isjecel. Couples waa lamaanaha. It also causes, wuxuu sidoo kale sababaa many mothers, hooyooyin fara badan ayuu wuxuu ku sababaa to forget, inay ilaabaan their children, caruurtooda. And always, hadi jarna waste their precious time,
whilst waxay ku lumiyaan their precious time, waqtigooda qaaliga ah, precious qaali ah, on cat, jaadka ay ku lumiyaan. Actually, xaqiiqatan ama run ahaantii, cat, jaadku, has all these problems, wuxuu leeyahay dhibaatooyinkan ayuu leeyahay. And many hidden and marvelous matters, ee dhibaatooyin ajiib ah oo qarsan oo farabadan. Many hidden marvelous matters, waa isku qabtaa, matters waa waxyaabo, marvelous ajiib ah, hidden haddana qarsan, many waa farabadan, marka waxyaabo tiro badan oo ajiib ah oo qarsan wuu leeyahay oo aan la ogeyn. So, sidaa darteed, I would like, waxaan jeclaan lahaa, to advise in aan kula taliyo, for the cat jewries, qaad cunayaasha, erga jewries, waa ruugayaasha, chiwa waa ruuge, erga chiw ay ka imaato ruugid ah, qofku wax ruugana waxaa la yaqaanaa jewries, qaad ruugayaasha, to relinquish it, inay iska dayaan, relinquish it, iska dayn waayo, or to stop it, nabad dhigi kartaa, inay iska joojiyaan. Even xitaa cat causes, jaadku wuxuu sababaa the jewries, kuwa ruuga waxa uu ku sababaa to be inay noqdaan mercenary, kuwa nacas ah, jobless, shaqo la'aan ah. Cat damages, qaadku wuxuu saameeyaa the person himself, qofka nafsadiisa ayuu saameeyaa. So, sidaa darteed, it is suitable, waxaa haboon to get rid of, in laga takhalluso cat, jaadka. Get rid of, waa isku qabanaysaa, get rid of, ka takhallusidu waa, tusaale, get rid of, ka takhallus, that bad behavior, dabeecaddaas xun, ka takhallus, beejka xiga. Waa hagaag, waxaan ugu gudbaynaa beedka ugu dambeeya. Marka, if you want, haddii aad doonayso, to prevent, inaad ka hortagto all these damages, dhammaan khatarahan, stop joji the cat, qaadka joji. Really, xaqiiqatan, some people, dadka qaarkii, believe, waxa ay aaminsan yihiin, that cat, in jaadku ama qaadku, causes uu sababo some disease, cudurrada qaar. That's really true. Haqiqatan taasi waa sax. So, sida darteed, and please, fadlan, and if you are cat consumer, haddii aad tahay qaad quute, cat consumer, anyway, consumer waa quute, get rid of it, ka takhallus. If you are not, haddii aadan ahayna, don't start it, ha bilaabin. Haddii aad qaad ku cuntid, fadlan iska jooji. Haddii aadan cunina, please, ha bilaabin hadda. Inta ay ku egay casharka haddana waxaan qaybta u dambeysa aan qaadanayna oo ah oraahdeena maanta. Soo dhawaada saaxiibyaal. Waa hagaag. Oraahdeena waxay u dhacaysatan, xaqiiqatan oraahdan aad baan u jecelahay, waa oraah qoftu shaqsiyan uu iskugu dhiirigeliyay dadka qaar. Marka oraahdu waxay u dhacaysaa sidatan, I don't care, waxba igama gelin, how beautiful you are, sida aad u qurux badan tahay, waxba igama gelin. If your personality, haddii shaqsiyadaadu is ugly, ay xun tahay, you are ugly, adiguna waad xun tahay. Macnaha waxaa jira dad fiiriyo qofka wejigiisa iyo quruxdiisa, laakiin aan fiirin shaqsiyadda qofka si qoto dheer aan u eegin. Marka oraahdan dadka qaar ayaa lagu yiraahdaa, oo waxaa lagu yiraahdaa, haddii aniga waxba igama gelin quruxdaadu sida ay tahay, haddii shaqsiyadaadu ay xun tahay, adiguna waad xun tahay. Casharkan intaan ayuu ku egyahay. Haddaba sidaad u aragtaa oraahdan qiimaha badan iyo casharkii ka horreeyba. Waxaa inoo ballana muuqaalkan muuqaalkiisa xiga. Sidaas iyo ammaano Allah.